kulankaano isugu jiray dhiirigelin iyo mahadcelin ayaa loo sameeyay wasiirka amniga galmudug axmed macalin fiqi kaas oo soo qaban qaabiyeen dhalinyarada gobolka mudug isla markaana ujeedkiisu ahaa in wasiirka looga mahadceliyo hawlihii amni ee uu ka qabtay gobolka mudug muddadii yarayd ee uu xilka joogay kulanka waxaa ka soo qayb galay wasiirka amniga iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda galmudug odayaasha dhaqanka culimaawdiin haween saraakiisha ciidamada booliska nabad sugidda iyo dhallinyarada oo lahayd qabanqaabada kulankan guddoomiye ku-xigeenka degmada gaalkacyo cabdiraxmaan maxamed axmed ayaa ugu horreyntii kulanka daahfuray sidoo kale waxaan bogaadinayaa oo hambalyeynayaa shaqadii uu qabtay wasiirka amniga dowlad goboleedka galmudug wasiir axmed macalin fiqi waxaan leeyahay wasiir waa kuu hambalyeyna oo ku bogaadeyna afar bilood ayuu magacaaban yahay hambalyeynayaa wasiirku shaqada uu qabtana waa shaqo muuqata waxyaalihii ugu darnaa oo gaalkacya ka jiri jiray dhibaatooyinka waxay ahayd isbaarooyinkii waxaa dhici jirtay mararka qaar afar beri iyo shan beri inay baabuurta taagnaadaan waxaana uga mahadcelinaynaa wasiir axmed macalin fiqi sidoo kale magaalada waxaa dhibaato badan ku hayn jiray qamrada habeenkii xabad baa iska dhici jiray sida suldaanka uu sheegay waxyaalaha dhammaaday oo deegaan ka dhammaaday ayay ka mid yihiin dhibaatada kale ciidamada maleeshiyaadka oo magaalada dhibaato ku hayay maanta ayagiina daryeel bay heleen magaaladiina amni bay heshay marka dhammaan shaqada uu qabtay wasiirku waa uga mahadcelinaynaa waana ku bogaadinaynaa mas-uuliyiin odayaasha dhaqanka culimaawdiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo kulanka ka hadlay ayaa bogaadiyay shaqadii mugga lahayd ee wasiir fiqi uu ka qabtay gobolka mudug waxayna uga mahad celiyeen dadaalka uu geliyey deegaanka qaadista isbaarooyinka la dagaalanka qamriga iyo xaraynta ciidamadii ku dayacnaa deegaanka ma shaqayn karaan amni keliya ama maxay ahayd inta magacaaban ama boliis ama nabad sugid ama maxay ahayd military waxaa shaqaynahaya dadweynaha waayo waxaa laga shaqaynahayaa waa maslaxadoodii wey marka wasiir runtii iftiin ayaa muddadii yartahayd oo koobnayd oo halkan uu ka shaqeeyey ama dowlad gobolka galmudug qaybihiisa kala duwan uu ka shaqeeyey iftiin muuqda ayaa jira dhammaan milisiya beeleedkii jeedka fadhiyey ama sida sharci darada ama qaab darada ku shaqeynaya dadka dhib badan u geystay aruuriyey oo xareeyey 9,000 wax dhiman inuu xareeyey buu warbixin igu siiyey waxaa la dareemay muddadii ciidamadaas la xareeyey horta dadka su-aal baa la weydiinayaa iftiin ama nabadgelyo si ahbaa la dareemay waxaa la dareemay nabadgelyo iyo nafs waxaa la sheegay dadka dhibaatooyinku gaareen nin beliisa oo meel fadhiyo qor intuu tiirsaday yaa mid waalanti ka qaatay qof nin kale ku dhiftay calosha uga dhiftay waa muddo hadda 2 bilood ah nin kale oo xabsiga ka baxsaday oo ciidamada boliisku ta raacdeeyeen markay la dagaalameen ay ninka dileenna waa la sheegay wax ama dhimasho ama dhaawac ah oo dhacay 2 bilood horta intaasaa ka jirtay waxaa ogaanaysaan dhibaatadii dalkan ka jirtay oo habeenkii 3-4 baa dhimanaysa xabad aan joogsanayn oo cidriyaysa aan la aqoonin cid lala dirirahay ayaa jirtay wasiirka ku mahadsan ilaahay subxaana wa tacala kisku shaqadaas waxaa la socotaan waryihii sharwadayaasha ahaa oo iyaguna dadka sidaas qo u leynaya oo dadka qaaliga ah oo dadkan iyo deegaankan ka baxay a xusuusantihiin ayagana shaqadii iyo gacantii uu ka geystay iyo dabaca ka yimid iyo nafska iyadana sidoo kale wasiir waxaan kugu soo dhoweynaynaa kuguna mahad celinaynaa shaqadii aa muddadii koobnayd aa joogtay qabatay oo dalkan iyo dadkan iftiinka u noqotay waxaan kugu dhiirigelinaynaa kaana codsan inaa sii wadi wasiirka amniga tallaabooyinka muuqda ee xagga amniga uu ka qaaday in looga mahad celiyo xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ahaa qofkaan dadka ku shukrin ilaahayna kuma shukrin waxa qofku uu qabtay ee maslaxada caamka ah haddaan niyadda loo dhisin haddaan lagaga mahad celin haddaan lagu shukrin oo shukrigeedu uu yahay waxqabad in la garab istaago maaha keliya in loos cabiyo ma in waxqabad lala garab istaago cod iyo cudud iyo caqli in lala garab istaago shukriga iyo mahadcelintu daa'inkiina uumaa nagu beeray dadnimo dow waxaan u leenahay
روحي نود دال فلدا عد نمنا موجي دت كون واقص كيا قف كي دناها جودي الدولة نما ذا قرب قال درج أنا وحينا دعذي وانا جن الله نقدل بينا قف والباب دوركو وقتش ردل كنا درج هذا كسينا في قوون الدقاضي عي علادي ديجان كنا كتشرو داينا بكس كون نقول نقضي دبيب يا دكتور بوجاسنا يا dadka ay colaad iyo ka dhaxaysay dirirtuna nabad bay la darisin dunyadii ugaad iyo waxa dararay xoolahi doog iyo calaantii uu ku horay dareeguna darafka is haystaan intaasoo isdacal yaal deeqdi ee bakasku fiqi baa u dadaalay taariikhda ugu dara dibna oo hilmaamina ahmed macallin fiqi wasiirka abniga oo kulanka ka hadlay ayaa tilmaamay in wasaaradu dadaal badan ku bixinayso sugidda abniga iyo tayeynta ciidamada galmudug isagoo sheegay in dhammaan ciidamada qaybahooda kala duwan isbeddel ballaaran galmudug ku sameysay isla markaana loo baahan yahay in bulshadu la shaqeyso wuxuu mahadceliyey saraakiisha ciidamada heerarkooda kala duwanaa ee shaqada hagar la'aanta ah la garab istaagay muddadii uu xilka joogay waana kaligay aanu waxba lahayn laga bilaabo madaxweynaha ilaa odayaasha dhaqanka culimada haweenka saraakiishii ciidamada kulligood hawshaas shaqadaas qayb bay ku wada leeyihiin malka howl wadareed bay ahayd waxaan u qaadayaa anaa waxaan u qaadayaa wixii mudnaana ee la siiyey shaqadaas anaa u qaadaya marka arrintaas waajibna saaran bay ahayd oo runtii aan aaminsannahay sidii la rabana inaan loo qaban weli wax naga dhima yihiin daliilaha la dareemayo iyo waxa maaragtay su-aalaha tiro badan oo la qabo kulligeed shaqada qayb ka dhiman bay ahayd marka shaqadii bilowbay noo tahay kow nooma joogto shaqooyinka noo dhiman oo runtii aan bilownay waxaa ka mid ah shaqada maandooriyaha la yidhaahdo iyo khamriga iyo xashiishka meelaha qaarna inay ku hartay waa la sheegayaa waa sii dhammaystiraynaa laakiin bulshada waxaan uga baahannahay gacan xooggan baan uga baahannahay sida la sheegay amnigu mas-uuliyad wadareed waay nimanka argagixisada ee taagta daran ee yar ee aan diin lahayn dadnimo lahayn waa in bulshada laga dhex saaraa waa inaan loo jexinjexin intaan ka ognahay magaaladan gaalkacyo waa ka laablaabteen laakiin ama annaga ku soo celin karna ama annaga meeshooda ku hayn karna nimankaas ciidankii hilfaha u qaadi lahaa waa joogaan ha la kaalmeeyo jufayaan lagu taageerin qofkii la qabto oo ciidanku intay soo ogaadaan xogtiis ay qabtaan qabiiliyaan lagu garab istaagin ciidankani waxay badbaadinayaan nafteenna ayay badbaadinayaan qof ay dan ka leeyihiin oo kale ma jirto waxay habeenkii luuqyada u joogaan markaad hurdaysid subaxii intaas soo kacay sidoo cuntada lagu diyaarinaya waxay duurka u joogaan habeenkaasoo dhan u gaafwareegayaan waa amnigeenna waa waa in la kaalmeeyaa booliiska iyo nabadsugada iyo ciidamada danab iyo ciidamada xoogga dalka qaybaha ciidamada halkan joogo dhan inaan gacan siinna waa ugu dambeyntii bulshada gobolka mudug ayaa billad sharaf guddoonsiiyey wasiirka amniga axmed macalin fiqi taas oo ka dhignayd hawshii muggalahayd ee uu ka qabtay gobolka mudug muddadii uu xilka joogay sidoo kalena waxaa shahaadooyin sharaf la guddoonsiiyey taliyaha qaybta booliska gobolka mudug gaashaan la dhexe qaasin shirdoon cali iyo sidoo kale tababare ka mid ah tababarayaasha ciidamada daraawiishta galmudug gaar ahaan xerada indhaqaris ee gobolka mudug saadiq siciid nuur galmudug t v gaalkacyo